dhibaatooyinka golaha wakiilada ee hawlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyadda. Halka maanta waxaan ugu yeernay wakaaladda horumarinta wadooyinka oo ay la socdaan guddida u gaarka ah wadada Berberi Corridor, iyadoo halkan aan wax badan iska weydiinay wadooyinka badan ee muhiimka ee ay gacanta ku hayaan, wadooyinka ay hadda bilaabayaan, kuwa inaga qabiyeysan ee u baahan muxuu ahaa dib u xoojinta. Hay-adda iyo guddida la socotayba wax badan ayaan isla qaadanay. Waxyaabaha aadka inoogu muhiimka insaynu ognahay, wadooyinku waa halbowlihii qaranka weeyaan, waana meel aan laga maarmayn in mar walba dib u eegis lagu sameeyo oo dushana dulka socod badan lagu sameeyo. Wadooyinka aanu aadka maanta iskula eegnay waxaa ka mid ahaa wadada Berberi Corridor, qaybteeda kala beer Wajaale, oo runtii muxuu ahaa waxoogaa cillado oo ka soo noqday, hadda dib loogu haya gacanta, oo farsamadeedii dib loogu haya gacanta. Taana waxaan u dayn doonaa markay soo dhammeeyaan stadiga ay hadda gacanta ku hayaan. Wadadaasi oo aad inoogu muhiima dad ahaan iyo muxuu ahaa beeraleyda wadada laba dhinacba ka xigta. Waxaan isla eegnay wadooyinka kale ee muhiimka, wadada Borco ilaa iyo Laaleys oo iyaduna imkay noo ah bilow. Sidoo kale waxaan halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii wadooyinka, oo maadaama wadooyinka ay yihiin arrin farsamo oo looga maarmay inay xeer gaara yeelato, inaan xeerkaana hadda golaha iyagu muxuu ahaa gacan ku hayntiisa u qaato oo guddideedana ay gacanta ku hayso. Waxaan iyadna isla eegnay wadadii muhiimka ahayd ee qarankeena halbowle u ahayd, wadadii Ceergaabo oo runtii ah waxa ugu weyn ee qarankeena oo ku faanayo waqtiga ay noo soo dhammaato iyo hadda isticmaalkeenu isticmaalnaba. Sida ay noo sheegtay wakaaladuna, wadadu waxay ku joogtaa amba ay hadda taagantahay waa gebagebo, oo biyomareennadii oo gebagebadii hadda ku jira. Waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa, wadada aanu hay-adda ka helno iyadoo dhammaystiran, muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyadeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay kusoo kabto. Laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub markuu inoo bilaabo inaanu wadada annagu aanu soo aragno iyadoo dhammaystiran. Gudoomiye uu sheegay maanta waxaanu kulanka iyagan daarnaa xog waraysi shaqada aan qaranka u hayno annagoo ah wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo tiimka projectka khaaska noo qaabilsan BIU damba koridorka inaga shaqeeya. Waxaan isweydaarsannay xog ah intaanu xog haynay, waxayna weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqadahanu qaranka u hayno, mashaariicdu halkay marayaan, guud ahaan waddanka mashaariic kala duwan baa socda, qaar ay ku jiraan daraasado dhammaadka marayaan oo la xayeysiinayo inaha ugu dambeysa si loo xayeysiin lahaa, iyo kuwa ahaan gacanta ku haynay qaranka aanu hayno inahay marayaan. Xogta waanu ka wada siinay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa had iyo jeer sidaasi la mid a inay had iyo jeer noogu yeedhaan, aynagula xisaabtamaan waxaan qaranka u hayno si annaguna xogta aan uga siino. Sidaasi la mid a harqaladaha haysta wakaaladda horumarinta wadooyinka inay iyaga laftarkooda qayb ka qaataan waxay ka mid tahay miisaaniyadaha iyo wixii la mid a, iyo sidii hadba talaya tusaalaha noo siin lahaayeen. Waxaan nahay tiim soo dhoweynaya wixii su'aalaha ee ha qabto muxuu ahaa gudidu, waxaan soo dhoweynaynaa cidii talayo tusaale nagu soo kordhinaysa. Sidaasaan markaa maanta kulanka noo aad baad mahadsantahay. Laakiin ereyga fashilka waxaad yar moodaa inahan ugu dambeeyey inuu si u soo noqnoqday fashilku maalintiisa ha gaadho wadadan. Yaa horta waa inaad markaad su'aal weydiinayso qofkana waxaad meesha taala inaad xog badan ka hayso. Wadadii gacanta ku haya yaa dhisaya, dowladda rool intee le'eg bay ku leedahay, goormuse kusoo wareegaya, waxaa gacanta ku haya contractor, waxa supervision kale contractor kale, waxa lacagta bixinaysaa carab. Maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel nahay oon ballan qaadnay maalinta horena ka hadalnay, wadda salmiya dhisan, dhisaankii loogu talagalay wixii si loogu talagalay ba hawu dhammaystiran yihiin inaan qaranka lagu wareejin doono. Maalinta la furo kabacdi sanad bay qaadan doontaa wixii kasoo baxay inay mas-uuliyaddeeda iyagu weli gacanta ku sii hayaan. Markaasi wax alla wixii kasoo baxay iyo wax la yaala waana wax la xalinayo, weli gacanta lagu hayo, qaabka loo xalinayana la wada jeego. Adiga cadiintida lagaga baahan yahay Cabdiqaadirow, meeshaan kaga bedelay magacaasi kolley waa mid kula taalla, magacaan ka bedelay ma jirto. Waxaan ku yidhi waa madaxweyne ku sultan qaranka, waa madaxweynihii bilaabay, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo ka mudan, waa ninkii bilaabay, waa ninka lagasiga gale. Inahaad sheegayso magaca bedelka, inahaad sheegayso adiga cadiintida. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيار لعق دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت.